بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، والله سمر إدملت شبتان بإله سبحانه وتعالى. إذا كان من يلو عدي لبنبك الله كقادو عدي دن لأله وفيه انتبهنا الله ديقو انتبكت الله بكسيو انتي لمتي الله انحرستو والدين تين الله انحرستو نغن الله نوغدب انحرستو دالك دينتا دادك إيا دولدني مدبا إله سبحانه وتعالى هنوبت بهذه ما طبعاً كان الله يصدح قضب قضب كواد تعليقي حسن الشيخ محمود خطبة جمعة كلمة بكورانية محو كهدلي محو كتغي والرغين وكهدلو وفلنقينينا قضب كلابات رئيس الوزاري دولد دي سي وقبي أهام بأقوري دالك كينيانا كلمة كورانينا قضب كصدحات een wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo gobolada Waqooyi ka soo jeeda oo ku hadlay hadal diinka bax ah isagana ka mid baan ka oranaya madaxweynuhu khudbad buu sidii caadiga ahayd ba tacliiqiyay qodobka Itoobiya iyo Soomaaliland meel fiican buu dhigay waxa uu ka hadlay oo kale arrimaha dastuurka iyo cidaha dadka ay isku hayaan قضية داسي قضية لياب لأيقول نقطي مدحوينه مفلنقاي يسوب الدلي إيا وعي قلية مدحوينه فعل ما لقاه ربا بوسكا فالديد هدالا نقون واشاقو هذا الكوة دادكا شعبكا وانا وودكا عانتا كوهين لكن قفكا عانتا وودكا كوهيا شغا لقاه ربا وقول اعملوا فسير الله وعملكم ورسوله والمؤمنون شغا قبتا ومدى يا إله يا رسولك سوى مركا سيدنا أركيام وحاد قبتين iyo xirkiina dadkay ka muuqanaysa dadka reer Muqdisho marka aad wax u tarto oo wax u qabato debanaanka iimaaneysa anaguna waa ku taageereyna marka aad wax yeelayso dhulkooda boobto marka aad xabaalaha qufato marka dhulkii ay ku barakeen iyagoo soo barakacay oo qaxooti ah oo masaakiin aad inta ka kicisid koox tuuga ah oo ganacsata aad kala gadataan oo aad kala goosataan kulli waa laydin ka daba imaan doonaa xoolo xaaraanana meesha ku baabi'i doono dowlad baa iskala dhulkaan mana bixin kartaan process bay ku baxdaa ee kuma baxdo madaxweynaha bixiyay nolo ostays kama qori kartid process buu maraa kulli waa laydin ka daba imaanayaa ataa yeeshi qayladooda iyo buuqooda inaad ka jawaabtay ahayd markaad mikrofoonka haysid iyaga inaad la hadashay waa idinaa ka jawaabtid xafiiskaaga madaxtooyada gabadha protokoolka kaaga wadadeerka u tahay inda culusu oo bixisay nin dhul uu leeyahay shacaba oo muwaadina mawjada waxaa dowladda ayaan laga cabsan maxaa lagaga cabsan waayey marka magaaladii lagula joogi karo dadka minority ku ah magaalada aad boobaysa afar qof baa shan qof baa ku jira kaysgaas shantuba waa isku reer waa madaxweynaha iyo beeshiisa waxa ay weerarka ku wada qaadeenna waa nin beel kale ah dhulka airborka ku yaala qaali cali shire oo aan dhalan baa la baxshay goormay iyadu yeelatay yay ka gadatay dokumenti noocee haysataa maxkamadii waxay soo saartay warqad madaxweynihii gabar uu adeer u yahay xafiiskiisa ka shaqeysa baa bixisay waxa ay siiyeen gabar isla beeshooda oo qaali cali shire ee xildhibaanada dastuurkii bay wax ka baasay u ololeysay abaal baa lagu siiyey 16 boos bay maxkamaddu u soo qortay warqadda in loo fasaxay inay dhisato waa la yaabe maxkamaddu yay u dacwad qaaday labada qolo isku haysatay dhulka waa kuwe goormay dokumenti haysatay qaali cali shire dhulka airborka ku yaala markaysa gabar yaro hadeer yurub ka timi oo markii hore xagga dadka u tahriibay ahay maxaa ka khuseeya dhulkan airborka dhexdiisa ku yaala maxil dhibaanimada iyo codka madaxweynuhu ku siiyey hadduu siiyeyse mubareero muxuu uga hadlayaa waxaan loo shaqul ku lahaynayo ee ma garanaysa dhulka isaga ah waxaa ku jira madaxweynaha waxaa ku jira gabar waadeer uu yahay waxaa ku jira wiil isaga ay isku reer yihiin oo jooga maxkamadda oo warqad bilaa sharciya xukunna maaha cid uu dhegaystay lama arko laba qolo ishaysato oo looyaradooda qabsaday oo kayskoodii la muddeeyo loo fariistay maaha kayskan laftigiisu maxkamadda racfaan ku yaalla laba fadhi baa laga yeeshay fadhigii saddexaadna hadda la sugaya maxay taha waxaas dhinaca kale taliyihii ciidanka airborka joogay oo gabadha ilmaadeerka leeyahay u ilaalinaya geesaha xabad kale taagan oo la dhiso
dad gurigiis iyo dhulkiis dhisanaya haas miya la idin kula joogi karaa oo dawladda ha ka baqinina aad dadka ku qancin kartaa ficil weeye maha hadal maha madaxweyne waa lagaa baqayaa oo hantidii guryihii shacabka kaa baqaya oo kuwii dhintay baa kaa baqaya qabuurihii baa baqaya ole waa naqufaysa waa jeclaan lahaa inaan ammaano dawladda waxaan ku ammaanaa ay samaysato marmarka aan helana saan ugu soo boodo waad aragtay oo aan ugu farxo oo aan saa ugu soo tuuro ma dawladdii oo halkaa ka dhac jecel yahay inaan dawladnimo muujiyo oo ay jirto anaa aan muujiyo jecel yahay inaan qurxiyo mararka qaarkood waxaan jirin bay ugu noqotaa aan qurxinayo laakiin waa isku daya maa hadal waxaan kaa rabnay ficil baan kaa rabnaa qodobkaas waxaan leeyahay madaxweyne xishoodo dadka hoos u eeg oo gabdhaha ooyaya iyo shacabka mudaharaadaya oo qaylinaya oo le warsaan naloo dhaamo u jawaab oo waxaa tidhaahdaa anaa idiin ah madaxweynihiin idin ka dhicinaya ciddii idin boobta musuqana kadaa kadaa shacabka weerarka ilaahay baa wax ku siiye adiga qoyskaagu waa qoydeene haddaydnaan qoyi karin dee aakhiraad qoyaysaanoo naar baa idin qoynayse sida isu dhaamo iska yareeya dembiga iska yareeya waxaad samaynaysaan waa dunuub aad kordhisanaysaan nebigu sal alla slam xadiis alqudsiya wuxuu ilaahay ka wariyey yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiihaa ilaykum faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah xasanow xadiiskaasi fiican u dhegayso bini aadamku la hadlaya ilaahay markaasu leeya addoommahaygiiyo waa wixiinii camalkiinii weeye waa idiin ururiyey kitaab baan idinku qoray kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun waa malaa'ig baa qoraysa raqiib iyo catiid maa yalfidu min qowlin ficilkana waa la mid ilaa ladayhi raqiiban catiid waa lagaa qoraya marka uu yidhi camalkiini waan idiin ururiyey weye kitaabka waxa ku qoran oo beri laydiin dhiibaya ama gadaal baa lagaaga dhiibaya ama bidixda ama midigtaa lagaaga dhiibaya labadaasaa kala dooranaysa maali hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiiratan ilaa axsaaha doodaas markaad hadashid oo saa u hadashid jawaabta uu ilaahay ku siiyo waxa weeye innamaa hiya acmaalukum oo camalkaagii uxsiiha lakum waa idiin aruurinay uma uwafiiha ilaykum hadhowna waa idiin soo gudaya waa idiin dhiibaya waakan wixiina aad keensateen faman wajada khayran falyaxmad illah ilaahay qofku waafajiyo khayr kala kulma kitaabkiisa oo midigta laga siiya ha ku farxo ilaahayna ha mahadiyo qofkii bidixda laga siiyo ama galaal looga dhiibo ya gacantaada bidixba halkaa intay ka baxday galaal u baxaysaa dhabarkaaga kasoo baxaysaa markaasaa laguu dhiibaya qofkii ceebtaasi ku dhacdo falaa yaluumanna ilaa nafsa madaxweyne yarayso boobka ummadda iyo hantideeda yarayso una jawaab dadka qaylinayo shacabka ha ignoor garayn dowladnimo maaha shacabkaaga inaa ignoor garayso kelmadda intaas ka horanaya qodobka labaad dowladnimadii waxaa laga soo raray meela ajnabiya waa la diiday nairobi in shirar lagu qabta dowladda xamar baa loo soo raray dib bay ugu celiyeen maaha n g o-yadii iyo wixii dowladdii oo dhan oo guurayso wasiiradoodii iyo wixii ra-iisal wasaarihii oo saa isu dabadudaya baa nairobi ku damaashaaday waxaan ka yaabay nairobi bay xayeysiinayaan aw shacabkiina idinku ganacsatadii ee nairobi wax ka qabsatay maxaa idinka khuseeya nairobi ganacsatada wax ka qabsatay dowladdooday wax ka hoos qabsadeen iyadaa la shaqaysay serviskay u baahnaayeen oo dhan bay siisay amni bay siisay xoolahooda inaan la boobi karin bay siisay canshuurta ay ka qaaday ku celisay wadooyin bay u dhistay hawaday u samaysay wax kastay u samaysay taleefoono koronto biyo wax walbay haystaan kuwiini aaway wuxuu yidhi madaxweyne canshuurta bixiya yay canshuurta siiyaan lacagtoodii inta la boobay oo la qaatay baa nairobi lagu damaashaaday shaqaalihiina mushahar lama siin maanta oo bishu ay toban tahay in badan baa weli mushaaradoodii maqan yihiin lacagtoodiina waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha iyo tiimuu la socdo waxaa lagu damaashaadayaa isaga la socda ha hebel tiktok baa la yidhahdaa kangaaba u baa la yidhaahdaa ha gabadhaas ma taqaanaan cirki iyo dhulkay dhexdooday ka boodaa ha nairobi ganacsatada joogta mucjiza weeye wasiirkiinii weeye wasiirkiinii seeba wasiir ugu yahay maba garanaysaan dowladnimada aad haysataan maxaa wasiirka ganacsiga soomaaliya ka galay nairobi dadka ka ganacsada dowlad calan leh oo xuduudna bay hoos joogaan oo kale madaxweyney leedahay ra-iisul wasaarow adigu mid kalaad leedahay dowlad kalaad leedahay dowladdaadii ka sheekee shacabkaaga ka sheekee dadkii canshuurta ku siin jiray ka sheekee maxaa ku celisay maxaad serfice oo siisay wadooyinkii baa ka xiran maxaa u haysaa amni iyo security ma siisay hantidoodii makaa nabad gashay mase waa boobaysaan si kastaad u boobteen
ما أنت روح مري سايناد كل جيم بأجورتان وكذا ما شادان واحد حيي سيسان ودماء النبي إذا كنت دلك إني شقوا وأبوري كنا العقد هذا كنا عدين ما تكون علسان وتيلا ده كويا لما قدشوا ما تكون قبصة حفلة ده كوا قبصتان ما كوا كذا ما شادان كان عستدي من تلا شرتان عشان ييجا سيسان ما ييجا أو هوبل هوبل ليسان مرك هذا الإسلاميد النوش راح يسان والدولة بنو حواك قرن ميسان وكسر بودين بهشان ويدين قعنت يدين قشه waxa leedihiin ma xilibaankii xilka idin siiyay baana dambiga iskale adduunyo aakhiro isaga lagu cadaabaya sida isku dhaama oo inta xishootaan dawladnimo muujiya wadamo kale hanoo amaaneenina hanoo nooga dabaaldeginina tiina dhista oo hagaagsada oo samaysta ma shacab baa tiin markaa meelo kale anaga noo sharaxaysaan kelmadaasna intaasan ka oranaya qodobka ugu dambeeya Soomaaliland waxa maanta ka dhacday xaflad weyn oo ay isugu yimaadeen gabdho muslimaada oo aad u tiro badan ilaahay subxaanahu wa ta'ala haydin sharfo shilna haday inaan bixin hadalka ficilkaas aan qabateen ba karaamo inuu ku filan anagoo dhan oo soomaaliya dugsanayna warkiin iyo ficilkiin rabbi subxaanahu wa ta'ala gacantiina ha barakeeyo oo lacagtiina ha barakeeyo oo caqligiina ha barakeeyo sharaf iyo karaamo aad leeyihiin muslim baatiin dhab ah qasay lacag waa aruurinaya caalamkii oo gaalo iyo muslim isugu jira ba boqol iyo afartan iyo saddex wadan waxay isku raaceen falastiin inay tahay xilligii laga dhigi lahaa wadan la ictiraafo fadhiya qaramada midoobay xal calan iyo xuduud lagana dhicin lahaa cadowga saa u rifayo hiifaya oo baabi'inaya saasu ay tahay xilligii ugu kharibna ay marayso xataa gaaladii ay ka soo booday gaaladii anigu aan la deganaayo westernka waxay ku dhici lahaayeen kanada ka mid ah abstained noo ma dhihi karto ma garanaysaa كندا إيو جرماني إيطالي سويسرلاند نيدرلاند سويدن سويس وطبعا يوكي وطبعا يوروبي أنكا ولا يقانوا وينا ما كنت حوايا ما يعني دهان أبي ستين بيرا أنا وعدين ما إنه ما أركيسا يا ساسو أي تاي با إسلام دقة هو حلقية دي دمادي هاي انتي سوي استاكتا واحد تري وحان اعترافا يا يهودا اعترافا ينا يا اسرائيل بها اعترافتا عرورتي انا قاعد نمك اللين يو ضدك حسوق يو جانا السايد ككوتيرا عد رفح نمك هذا انتا كور ورصدي مليان يا بركة مدافع يا قاتش او كلا قيبي انا قاتش او لما ريسا او احي ودي دين بيو يا قرنطو يا عنطو انت بابا ودي دين انت كلا مدافع يو يعني بمبا سالو قطع دنيا ما هاتا غيريسا ويلي يرو دلي يراها oo la wiir saddex jir buu ku galay dalka Ingiriiska xisbiga conservative kana kamid oo Soomaaliya ayaa wuxuu ku hadlay kelmad diinta Islaamka lagaga baxo markii dagaal noocaas oo kale uu jiro oo dad muslimina iyo dad gaala ah ay xarbiyeeyaan qofkii gaalada safkeeda maraa diinta Islaamka bannaanku ka taagay anuu isaga ka hadlimaa hadii kartay inuu jaahil yahay waxa garanay waana u badan odayaashaas iyo habraahaas maskaxda ka dawaaran oo ictiraafkii uu meel walba la galay waxa daweynaya oo ma garanaysaa ficilka habartaas iyo wiilkaas dhalinyarada ah oo gaalnimada ficilka ku dhacay waxa saxay oo hagaajiyay gabdhahaas dhalinyarada ah ilaahay subxaanahu wa ta'ala barakeeyay la qasaan oo lacag u ururineyna laakiin wiilka waxaan leeyahay ilaahay u toobadkeen ma banaana gaalo iyo muslim dagaalamaya oo xabad isla dhacaya in lala safto gaalada ma banaana arin banaan ma aha waa kufri diinta lagaga baxa diintaada ilaasho waxyaabahaas siyaasiyiintaas imaanka beelay oo iska yaacayoho aakhiriya adduun midna aan ka warhayn ay la orordayaan mashruuca oo xoogaaga lacagta ku urursadaan yaan laydinku lugoyn oo diintiina yaan laydinka saarin masaladaasi waa masalo diin ka bax ah ma yuhuud baa taageerka gaaladii baa ka carartay oo aan taageerayn oo aan ku dhixinay yiraahdaan waa codaynayna adigu wax gee jog ciyaaladii baa waxay mudaharaadayaan North America iyo Europe oo dhan jaamacadii baa shaqaynla oo dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysa soo baxayso banaanka taagan magaaladayda dad lagu xirxiriya xalay annagii baa membarka la taagan 24 hours ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna inuu u hiiliyo dadka masaakiinta mujrimiinta laynaysana u lacnado oo khatar ku gelayno inta nalaku amacminaya adoo muslimna maxaa kugu kalifi kara waa iimaanka inuu alla kaa qaaday oo xarumnaar ah tahay oo keliya wax kale kugu kalifi karaa ma jiraan marka salaada la iska ilaaliyo salaada aqiida mana banaana culimadaada weydii intaada ku dhicin arintaas arin khatar ah wey diintayna ka saaraysa haddaa diintaada weydidna adduun iyo aakhiraba waa hoogto waa baaday intaas